dad jira oo Soomaaliyeed oo hadaba jira nabadeysan barwaaqaysanatiin oo Soomaali inteeda kalena xoraad idin ma qabto wax kasto oo na dhaxmaray oo hore oo dhacay xanuun kasto hore la dhaafay wax kasto tabasho ah oo jirtaay madbuuso dhulka qaar ka mid ah bixinayaa mar ee aqoonsi aan ka dalbanayna magbuuso waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed oo qoyska Soomaali degan inaan xusuusiyo taariikhda Itoobiya iyo Eritrea ay ku midoobeen iyo markii dambe meesha ay tagtay inta dadka Eritrea ay ku qaadatay midowga Itoobiya ay la midoobeen iyo ogolaanshihii Itoobiya ay ogolaadeen meesha ay ku dhamaatay iyo intay ku qaadatay wadalla sahmiye meeshaas naga mid jirto dowladda Itoobiya waxaan leeyahay dadka reer Itoobiya mar walba darisaan ahayn ismaanaan dooran ilaah diris naga dhigo waanan ahaan doonnaa hal option aan qabnaa nabad inaan ku wada noolaanaan qabnaa option kale noo furan ma laha ayadoo duruufaha maanta geeska afrika ka taagan ee cimilada isbedeshay climate change uu keenay dadkanagu ay la tacaalayaan ayada oo maanta la og yahay argagixisada geeska afrika ka jirta dadkanagu inay la tacaalayaan ayadoo la og yahay badda cas ee hadda la hadlaya xaaladeedu sida ay tahay oo cadowyada faraha badani maanta ay geygaan geeska afrika ay ka jiraan in yaroo shidaala lagu sii shubaayo sax ma ah soomaaliya Itoobiya mucaamilkeedii sanadihii dambe برايم مستر أبي أحمد وحن ليه فرقنيتي من الزناوي مركو إتوبي مرحل كاع صومالي وكسمي الشباب عقل الشباب شباب كهر مجو من دلكا ما أنتو عن شباب كي كأت كارني أو باب إنتو ذي أي جوغنو أو أي مدحني ذي مسؤولين تو ذي إسسود لي بيان oo dhulkii in badan oo kamida aan ka hawayn inta kale aan ku sii socono fursad kale in loo abuuro shabaabku ay soo istaaga xalaya ugu dambeysay degdegsiinyo waad maqlaysaan shabaabku waxay ku hadlayeen cali dheere xal wuxuu ku hadlayay waad maqlaysaan fursad kale iyo slogan kale oo dhallinyaradeenna ama nationalistis ha ahaadaan ama wadaadda ha ahaadaan si uu u fogaaday lagu soo recruit gareeyay shabaabku ay ku helaan dhalinyaro badan oo ay soo xareystaan oo ciidan u noqoto ayadoo maanta dhalinyarada ay ka soo wada tagayso arrintan waa arrin kale oo fursad kale abuureysa waay nama qabato soomaali haddaan nahay meel kasto aan joogno gobolka geeska afrikana ma qabato gobolkan hadduu la tacaalayaa oo meel kasto colaadi ka hursan tahay soomaaliya xidig soo iftiintay oo gobolka geeska afrika ka soo dhex iftiintay oo nabad iyo maxaa kula degganaanshiyo u sii socota ayay ahayd waa ka xunnahay in ay arrintani soo dhacdo xilli ay sidaas ay muxuu ahaay arrinta ahayd oo shabaaboo sii dhimanayana aan tallaabooyinka aan qaadaynaahay ay dhiig ku shubaan aad iyo aad ayaan uga xunnahay dadka reer Soomaaliland ee walaalaha ah mar kale waxaan leeyahay walaalayaal colaad iyo dhibaato idinka masuul jirta halkan waxaa idinka soo jiraahay waa walaalo walaaluhuna waxaa la yidhaa camal walaal ama carada walaalka gasha amankay gashaa la yidhi carabkaana looga bixiyaa macnaheedu waxay tahay walaalkaa haddii uu kaa carooda haddee waa walaalka xaggee tegayaa berye unbuu isgooni yeelayaa laakiin marka dambe hadaad la hadasho carabkaa looga bixiyaa macnaheedu waxa waaye waa la wada hadlaa wada hadalkiiaan ogolayn wanaagaan ogolayn weligeen iskuma dayin gobnimada soomaaliya sovereigntiga dalka soomaaliya ee dowladda federaalka ah iyo golayaasheedan ay mas-uulka ka yihiin in lagu cadaadiyo wax loogu dhimo maxaan ku idhaahdaaye nagu waxeeyo somalilan weligeen kamaanaan shaqayn hadday colaadi ka dhexdhacda dhexdoodana mar walba hadalkeenu wuxuu ahaay ha la dego ha la dejiyo ha la heshiiyo oo ha la nabadoodo
وان كشقيني وانا كشقيني نا ولين واقص شقين دوما كأجزمين دعني لكن دلك عن ربا دلك أنه مليه أنه ما تجوغن تلغ جوغن مستوى كست تلغ عن كجوغن دلك أنه مليه صفة أن أود أولينا إنام بحنانا مجرته أود شرعية يا أود دمير يا دغنمو أو نسينا يسألوك النقار إنام بحنانا مجرته دلك وحا إسكالة جنريشن إسكا صوصع ذا قرنياش صوصع ذا صومالي ذا إجلدون أيا إسكالة جيدة سيدا الدلاد الواحنا أن نقول هين أود أمليه إنام بحنانا وذا نولانشو iskaashi dhaqaale waa wax aan raadinayno oo suuqa bariga afrika aan uga mid noqonay oo maxuu ahaayo home economic integration initiative kale yiraahdo aan u wadno wax uga shaqeynayno gobolkaana idoo wada barwaaqoobo oo maxaan ku yiraahdaayo wada nabadooban ka raadinayna ka shaqeynayno kamaanan shaqeynayno inaan gobolkaas weynaan jiriyohayna soomaaliya dhexdeeda inaan cunfi colaad ku soo ceelmasrado walaalayaal شالينا وانغا غنيد مانتن ويد وانغا غو انتاي تا كو دولكا سوماليا كميدا اني بس اني بخدا ما اوغلن صفا ان كو بخي كرنا مليهين اندغو سيدان هوراي بو امه سوماليا او بلن قادي هدان مدخوينا اهي هدان اهين با تا كو دولكا سوماليا كميدا اني بخدا وكو الينيا تا كو دولكا سوماليا اني بخدا ما اوغلن aan isku kaashanno dalkannaga inaan difaacanno aan isku kaashanno inaan ilaalinno dayigeenna wadajirkiisa soomaaliya ayadoo intaan ka taag daran ayaan ay soo ilaashatay dhulkeeda caalamkana waa uga mahad celinaynaa lagu kaalmeeyo inaan dhulka ilaashanno maanta waa ka taag roonnahay intii hore hadday tahay xag dowladnimo هذه تاهي أدب البلد، هي هذه تاهي دبلوماسية دا، مرق الدبلوماسية دا أن لنا هذه تاهي إنتهى وقت تكرمها. وحمر كرب ديار باب الجودين يا دولد إثيوبيا. وحبذنا وناجنا وين رسول بحيين، وحبذنا وناجنا وين أم مطلع نعين. جهاد أسعد بشكو لي الجن الجستين كسر جستان لنا. وضو إذا كم. يو mid ka war goboleedka eegad golaha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waxa ay soo saareen qaraarka soo socda ko dawladda federaalka ee Soomaaliya waxay si adag u diideysa isla markaana si cad ay uga soo horjeedaa talaabada guracan ee dawladda federaalka ee Itoobiya ay ku sheegtay in ay si sharci darro ah heshiis is afgarad iskaashi iyo wada shaqayn ay kula gashay maamulka Soomaaliland gobolada waqooyi ee Soomaaliya taariikhda markay ahayd shalay 10 bisha January 2024 magaalada Addis Ababa sida uu qabo hadaba dastuurka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya xeerarka dalkeena iyo xeerarka caalamiga ah Soomaaliland waxa ay tahay qayb ka mid ah jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya labo dawladda federaalka ee Soomaaliya waxay u aragtaa talaabadani mid gardarra ah oo halis gelinaysa daris wanaaga nabad ku wada noolaanshaha iyo xasiloonida gobolka oo markii horeba la daala dhacay dhibaatooyin kala duwan waxayna xadgudub iyo faragelin qaawan ay ku tahay madaxbanaanida gobolnimada iyo midnimada jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya saddex waxa lagu sheegay heshiis is afgarad iskaashi iyo wada shaqayn waa waxba kama jiraan ma ahan mid ay aqbalayso dawladda federaalka ee Soomaaliya mana lahan saldhig sharciyeed afar dawladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay dawladda Itoobiya uga digaysaa isku day kasta oo xadgudub ku ah gobolnimada madax banaanida iyo midnimada jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waxayna dawladda Soomaaliya xaq u leedahay in ay kaga jawaabto talaabada guracan ee ay qaaday dawladda Itoobiya wada kasta oo sharci ah shan dawladda federaalka Soomaaliya
waxay ficilka Itoobiya u aqoonsan tahay inuu yahay gardarro iyo duulaan qaawan oo ka dhan ah gobolnimada iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dawladda Soomaaliyeed oo hadaba ku tiirsan qodobka lixaad, dawladda Soomaaliyeed oo ku tiirsan awoodda shacabkeeda waxay diyaar u tahay waajibna ka saaran yahay difaaca ilaalinta iyo dhowrista gobolnimada sharafka iyo midnimada dhuleed iyo midda bulsho ee dalkeeda. Todobo, dawladda Soomaaliya waxay ka dalbanaysaa golaha ammaanka ee qaramada midoobay, ururka midowga Afrika, ururka iskaashiga Islaamka, ururka jaamacadda Carabta, ururka IGAD iyo saaxiibada kale ee daneeya iyo ee daneeya xasiloonida gobolka iyo caalamkaba, iyagoo ilaalinaya xeerarkaasi ay ku dhisan yihiin, gudanayana waajibaadka loo aasaasay in ay garab istaagaan xaqa dawladda Soomaaliya ee ilaalinta midnimadeeda dhuleed, kuna cadaadiyaan dawladda Itoobiya in ay ku soo noqoto xayndaabka shuruucda caalamiga ah. Sideed, dawladda Soomaaliya waxay ka dalbanaysaa golaha ammaanka ee qaramada midoobay iyo ururka midowga Afrikaba in ay qabtaan kulamo degdeg ah oo looga arinsanayo xadgudubka iyo faragelinta Itoobiya ee ka dhanka ah madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee dalkeena Soomaaliya. Qodobka sagaalaad, iyadoo haddaba arrintan laga jawaabayo, dawladda federaalka ee Soomaaliya waxay la tashi degdeg ah ugu yeeraysaa safiirkeeda dalka Itoobiya. Ugu dambeyntii, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay soo saaraysaa amarada munaasibka ku ah ilaalinta qaranimadeeda iyo ka hortagga xadgudubyada ka dhanka ah. Dhammaanna hay-adaha dawladda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna waxaa la farayaa in ay u istaagaan fulintooda. Wabillaahi towfiiq, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.